شقيو إلا قروحي وامار kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdullahi guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah taliska mareykanka ee africom ayaa waxa uu shaaca ka qaaday howlgaladii ugu dambeeyay ee dowladda mareykanka ee ka fulisay gudaha dalka soomaaliya dhinaca ka taliska ayaa waxa uu amaanay in soomaaliya wax badan iska bedeleen muddooyinkii ugu dambeeyay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka mareykanka ee qaaradda africa oo jijira id muqdisho ku qabtay islamarkaana shabeelle ee su-aalo weydiistay barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha ayaa muqdisho lagu qabtay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda dalkaasi azerbaijan ayaa waxa ay kusoo biirtay wadamada caawiya dalka soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa bayaan ka soo baxay dowladdaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda warafinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay siyaasadda maamul goboleedee dalka soomaaliya qaarkood oo uu sheegay inaysan federaalka wax ka fahansanayn barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaaka indaawadayaal aan ku bilaabay taliska ciidanka mareykanka ee qaaradda africa ayaa waxa uu sheegay in ammaanka soomaaliya hadda uu soo hagaagayo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca kale taliska ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidan mareykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka soomaaliya taliyaha ciidan mareykanka ee africa oo shijira id muqdisho ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka soomaaliya iyo weliba xiriirka dowladda mareykanka ee dhanka milatariga barnaamijka haddaba haddii aan eegno wariyaheena cumar sheekh ayaa waxa uu soo koobayaa su-aalo aan weydiinay oo ku aadanaa xilli uu jijira id muqdisho ku qabtay islamarkaana ku aadaneed sida howlgallada mareykanka uu ka fuliya gudaha dalka soomaaliya ee saameyn ugu yeelatay tan iyo markii xilka africom la ii magacaabay 3 bilood ka hor waxaan dusha kala socday howlgallada ciidamada amisom kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo kaashanaya kuwa mareykanka kuwa oo howlgalkooda xoogga ku saaray gobolka shabeellaha hoose isla markaana ku guulaystay in deegaanno ay kala wareegaan al-shabaab waxaan kuu xaqiijinayaa inay jiraan caqabado dhowr ah oo uu ka mid yahay roobabkii dhowaan da'ay kuwa oo gaabis ku keenay howlgalkii socday laakiinse waxaan kuu sheegi karaa in ammaanka gobolka shabeellaha hoose uu wax badan ka soo hagaagay sidii hore uu ahaa waxay soo weerareen saldhiggeena beledogle toddobaadyo ka hor ciidamadeenna si geensanimo ay ku jirto ayay isaga difaaceen weerarkaasi waxayna dileen dhammaan dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday ma jiraan wax khasaaraa oo dhankeenna iyo dhinaca ciidamada aan xulafada nahay ka soo gaaray weerarkii al-shabaab ee beledogle khasaaraha shacabka uu ka soo gaaro dagaalada waa mid aan laga fursan karin waxaan ka qoomamaynayaa inuu khasaaro ka soo gaaray shacabka balse tan iyo markii aan xilka africom la ii magacaabay waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin wax khasaara ah oo anigu indhahayga aan ku arkay ciidamadeenna waxa ay u fuliyaan howlgallada si ay ku jirto taxadir iyo mas-uuliyad waxaan odhan lahaa howlgalka si guulle kuma soo dhammaan karo sannad gudihiisa balse waxaa ifafaallo wanaagsan ka jirtaa in howlgalladu ay ka saareen al-shabaab iyo kooxaha kale ee mitidiinta dhul ballaaran kaa oo hadda xasilin aynu ku wadno al-shabaab iyo daacish waa ay naga go'an tahay inaynu ka wiiqno awooddooda guud ahaan dalka soomaaliya meel kasta oo ay kaga sugan yihiin maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan
وگاکین داوودی اولی و حداوانه سان برامیش که در داشته بله. توابر کس افسنا قاب که حقوق ده دنها یا وها حلبانو کترسان لبض جله و اقل کسری جله شعب که مقدسه لغو قبته. توابر کان یا وجود کیس و هاسی ده حلبانو برلبان کس مالیا لغو برروچین لها حقوق ده دنها. قدما قارکم می‌ده حلبانو ده یا حال که هلاي او بیسن گودیگا حقوق انسان که لبرلبان که وحا فرحاد إي أهمانتي إنان هالكن أوني ميد كاسو قيب غالكا تبابركا حوچينت إيو كرچوكتينت حقوق الإنسانكا إيو قديد حقوق الإنسانكا لبدا غالي إيو بارلمانكا سوماليا إن حقائق ذا أسيدا أحوا حوية إن معركتي تبابركا نوصالكا كو هايو إن موضوعية مهيمو أح تيرتانكا أمبشاقوينكا معركتا إيكوهو ليهين لبده برلمان مرد حقوقها عالمی که کو نفده یا کو مدت کان گذاه کو برکعی دور که هر مرد ایلانتی کرچوکتین تو سرده یا دمان ادوال به آمارکتی فرقوچده ام با ایتهای مناسب ایتهای این لوجود ایلانیه حقوق انسان که سعی اسی هر مرد و ح رچینیه این سی مقوله ابوجود آن اگر وظیفه ایده سندونه لبدن عشاق تا ببرکن الله کوتاه جلی آن اصول حاضر نه انشالله حب نه نگم قرن ایمان دانن وحنا مهت آن لکسوکو بکن اعلانیا رنتی های اده انصام یا های اده UNDP انت بدن معرکتی ود بدن یا گرب استعج حوجن ایجلی نیان معرکتی حبه لمان ک سومالی یا گذاهن حقوق الانسان که انتخابیم بس کسی سومالی کتر سید کر لوگو قادلها ارنتاس او آن این بدن ارکن این سن کج سن سن کدالن گوبلات سومالی دولت گوبلات هک ودان ام بدولت ده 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 هک ودان و اگو مهد علینا وحنا لين هاي إن أبل كنا إن محوها وحنا إلى هاي بجودي كره سي وذا أنت عنو ماشي دكاردونو سوماليا وحوس عطاء إفتين كي إنه لش هذا وحنا رجين دونا على إسكب بدن أحد أتجلسان إنه سي خفيف دونه لو ذفهم دونا حقوق ذا بين آدم ككرن الله ذا قاد دونه عندي رجلنا يا لفظ قال هل كن شوجة إن عن كقريب قال ونعكسن الله إيمانه ويلاينو إن شاء الله أن نقدبنو فائدوين كأنو هالكان كهلنو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت كسو قيب قلنو توبر عالمية وإنو قبنا يان هاي أدى أنصوم إيا UNDP أنا قوكا كوبن قدية حقوق الإنسان كا قدية حقوق الإنسان كا يلا بدا قوله ولا شعب كا يأقل كساري أهمیت گرایی نت های ترند نوع آن و کلا محیله و حنصاره واجبات گود یه میگرایه هنایت نو هن حال کن اگه مهد علی نیا های دان صم یا UNDP اون تی اسگربیستگ عالمیا اموجیسه گود اهان برلمان فدرال کسومالیا گرایه هن گودیه حقوق الانسان که ایلا بدال کله و هن کجی نیا آنها گنای دیلای رهنو إن أنك صورت لعلنا واجباتك يجي شقه إن شاء الله وما هتسنتهين صور دوادة شركنا والنور فرعي هاي وحنكو صور دوينا يا قدومي أقول لك حقوق الإنسان كقولها شعبك ما دام حاو ويلكم واقع که این داوودیار وری و حداوان انسان برای میشکه دیرد داشته ولی این میکنن هدیانه کنن دولت دستور بچان یا وحی که قیب نقطه و دنبال تاجر سومالیا این دارن باقی جدیسه یکتی لامته این سومالیا کسی دیدن تو دنکه بنادر نمده یولی با گرگار که لگاسیدت که فتاده های سامیان و بیگا شبه لی
لكن دولة أذربيجان أيها وحاية تلانتي إن ودمادا قبل كا عاون دونت دولة أذربيجان أيها وحاية شكتين يسيو ذي ستاجر ذات كاريباتي سنة الصومالي دلال كا كلا قبل كا وزير كاريمها دولة أذربيجان إلمر أيها سيد وكلا شيء إن كلن كا دلال كا إسلام كا كده عي مقالة الدوحة دلال كا سقدر وزير كا أيها وحاية شيء إن لا مهوران أي تاي إن لا كرديو إن حال وراء الله ردت كا قحطيجا أي بركة عياش الصومالية وحن أدوغ حما هاي حرادة بن آدن نمو إسيح مانا ساي كجر تصماليا أيو يري أسربجان أيا كجوابي سعوسي دولادا يهي أدها عالم كجرقار كدقدق أها سوغار سينا يدد كدباتي سنة يكون الصماليا أيو يري وسيركا جامعة دا ADA أدالك أسربجان أيا ديق وحبرش أوفدي ساد الانيرادة صماليا سي وحوغ برتان حرفضاها مهيم كأها أدالك وحوغ قبان كرا أيو تلمامي وزير كارمها دبادا ومهم إن باش عالم كيسي ودو تاغيرا دا إفضي الصمالي أيو يري وسيركا أريمها ديباد دا أسربيجان لانا قولا قدا يري عقبادها هور استاغي كرا إن هولغال كا غرغار كا آها وكو غارو صماليا سيوان أكسن هذا لكانا يوحا وكسو هذا يا خلي دولاد دا أسربيجان شاكتاي إن اي سي ودي سو تاغيرا دا دادكا ديباد تيسان اي صماليا اي سين اي سو مسكح لاغو تداليو إلا انكار شواما مروق لغو شقيه إلا قروح قواما مسكح لغو تداليه إلا انكار شواما مروق لغو شقيه إلا قروح قواما waga keenta wadiyal hadii aan imi kaagno dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in madaxda maamul goboleedada dalka qaar kood inaysan fahansanayn muhiimada ama macnaha federaalka markaana ay qaab kale u fahmeen wasiirka wasaaradda rafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada dalka qaar kood ay u dhaqmayaan qaab fowdo ah wasiirka ayaa hadalkaan waxa uu ka sheegay shir jiraa'id oo Muqdisho ku qabtay markaana waxa uu tilmaamay in maamul goboleedka qaar kood inay isaga la kulmaan madax wadamo kale taana aan loo dul qaadan karin waxa uu sheegay in qaabka federaalka Soomaaliya ee qaadatay inuu san ka saheen hadaba mar la weydiyay arintaasii ayaa waxa uu yiri dawladda Soomaaliya dalka Soomaaliya horta dawlad buu leeyahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay nidaamka aynu qaadanay federalismka adduunka uu ka jiraa wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaan oo dawladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan marka maamulada Soomaaliya nidaamka federaalka ah inuu ku cusub waxaad moodaa dadka Soomaalida qaar kood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dawlado madax bannaan mana aha inay yihiin madaxweynayaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma mana aha ma dhici karta adduunka Mareykanku Cotton State buu ka kooban yahay meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay ma dhici karta state Mareykanka ah inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka wax inaba dhici kara ma markiiba maxkamad baa hor laga geynayaa inaka waad aragteen iska dhoofayaan wadanan cadow lahay gelayaan way iskala shirayaan dawladoodan ogeyn bay wax fasaxayaan yacni nidaam federaal maahan nidaam fawdaa waay hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhigiisa ahayn la kulmo idinkuna maalin kasta waa aragtaa marka dawladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan oo mas'uul ah waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleedyada taas bay wada sunna wa jamaaco waxa weeye urur runtii muddo dawladda kala shaqeynayay la dagaalanka argagixisada meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay
هناك بانو هينا تدكي الصوماليات وهي تدكي دلك اللهاوي لقمة حكسنا يو لكن نظام كشرعي كهرعين دولة الصوماليات هو قلادين إن أي أي سن نظام سن وغور قبته وهكته إن ودعاء دورشوا حرية حلالة وصفي عن الله صو دورته اللي بعدنا ده دجانك قلمدوك يدجان هذا كله دلك مركا وادوكت هاي الشيء سبان قلناي ولقوا هالشيئين بدحويني هي مام القبلات كقلمدوك إياه ولقوا هالشيئين دورش على كذا عدد وقت كنا وورد ما هذا مركا عندك وعندنا إن دورش في عدد عدو إن دورش حرية حلال عدد عدو دورش ضدك كرهالية هنا عدد عدو أرين تصورنا وجماعية الدولة دنا وحنرجعين إن إنا دماته والبلغة هيا أو ما مولد سيدي سن نظام سن أو لومي دي سن يهي لو قلوا مسكح لغو تدالي إلا انكر شواما مروق لغو شقي إلا انقر حواما مسكح لغو تدالي إلا انكر شواما مروق لغو شقي waaga ka indha wadiyal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnay intaas ayaan jecelna ku soo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV ga shabeelle waxaan ahay Abdulsaali Guuleed sidaas inaad galiyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maskax la gudadaali oo illa kara shawama buruq la gushaqeeyo illa quruxi waama Thank you.